Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay isbeddelka cimilada adduunka, climate change, taqayr al-manaah. Ku soo dhawaada barnaamijkan. Gudahaan waxa saameyn ku leh ama sabab u ah in cimiladu xumaato oo isbeddel tabani ku imaado gaasaska ku jira hawada oo khalkhal ku dhaco ama lagu sameeyo xad-dhaaf iyadoo ay ka mas'uul yihiin dadka ama bini'aadamku, sida in ay bataan uumibaxa, carbon dioxide, nitrogen oxide, methane iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah gaasaska hawada. Gaasati an nitrogen wa thani oxide carbon wa kadhalika methane wa gaz الأوزون وكلما زادت كمية ثاني أكسيد الكربون ارتفعت درجات حرارة كوكب الأرض وهو السبب وراء التغير المناخي. عدي أي هو ذا كوبا تان غاسس كا وصحسني إن الدواعيان غرين هاوسس كا أما هو ذا ينكون الله إسبدالة ذا عملاد وحي سامين حكو يالان يام بده هوا وين شوي ماميد كا عمتادا عفمات كا هدين سوق أدنو بده هوا وين سيدا أي سامين تهو يالان يان وحا كميد أه إن أي دلال كو يمادو برفكي عرفية ذا عالم كا تاسي أو هير كي كو jirbiyaha ee kor u qaadaya badaha jawiga dhulka oo isbeddel baahsan ku yimaado abaaro aan la sugin si gidis u dhaca waqtiyada la sugi jiray roobka iyo relentless droughts have stripped millions of rural herders of their animals their only real wealth and driven humans closer to the scarce water supplies it's a living example of the effects of climate change intada dhulka ka timaada oo iyana yaraata iyadoo ay sabab u tahay heerkulka iyo biyo la'aanta ka dhacda dhulka dushiisa caafimaadka oo isna saameyn xoogan ka soo gaaray bini'aadamka sida xanuunada ku dhaca sambabada oo iyaguna door weyn ka qaadanaya in cimiladu saameyn ku leedahay sida xiiqda kansarka sambabada ku dhaca ozone particles which increase rapidly at higher temperatures exposure to higher levels of smog can cause health problems such as asthma heart disease and lung cancer haddii aynaan joojin burburinta dabiiciyadka oo ay ka mid yihiin in dhirta la jarjaro oo qiiq badan hawada lagu sii daayo sida dhuxusha in laga shido dhirta deegaanka inagu xeeran waa dhaawac uu ka imanaya dabiiciyadka dhulka saameyn weyna ku keenaya nolosheena caadiga ahayd iyo isbeddelka cimilooyinka adduunka aynu haddana soo qaadana tusaale dhow jamhuuriyadda romania oo dhacda waqooyi bari yurub ayaa 2005 waxay ku sugnayd nimcooyinka kuwa ugu qaalisan aanu nirahna cimilo miisaaman kadib laba gu' oo ku beegan 2007 waxay dunida ka gashay ku ugu kulul muddo laga joogo laba qarni. The atmosphere now is 50% higher than it was in 1900. Carbon dioxide in the atmosphere, but we are chopping down the forests of the earth at a great rate. And the forests themselves are the most efficient consumers of carbon dioxide that there are on earth. We're going to destroy the ground because the soil of a rainforest isn't very good. We are actually tampering. Qadarka carbon laba oxide ayaa hadda culimadu tibaxaysa inay tahay 100% waxay intaa ku darayaan hadii ay kala bataan oxygen-ta hawada ku jirta iyo iskood waxaynu arki doonaa isbeddelo waaweyn oo dhulka iyo cirkaba ku dhaca sida dhir gubanaysa fatahaado iyo danabo cirka ka soo dhacaya sidoo kale hadii aynaan daba qabatayneen mushkiladaha aynu u geysanayno dabiiciyadka deegaankeena waxaa dhici doonta in dalool iyo dhaawac uu ku yimaado dahaarka ozoonka kaasi oo inaga yaraya waxyeelada cadceedda sida kulayl badan oo aynu dareenno kolka uu meesha ka baxo dahaarkani waxaa imanaya kulayl badan oo dhulka diiriya kaasoo horseedi doona sida aynu hore ku soo xusnay in barafku adduunku uu diro deedna uu biyo isku rogo waxaynu filaynaa in baduhuna ay buuxsamaan oo aynu ka guurno meel kasta amaba magaalo kasta oo u dhow bad iyadoo soo durki doonta oo dhul ballaarsi baahsan samayn doonta oo ay markaasi sabab u tahay biyaha badan ee ku biiraya sanadihii ugu kululaa oo kolka aynu dib ugu noqon dhacdooyinkii inagayna taabtay ay sabab u ahaayeen isbeddelka cimiladu waxaynu ka sheegi karnaa abaarihii ka dhacay sanadada soo socda oo ay cadeeyeen labada hay-adood caalamiga ah ee WHM iyo ABCC waxayna tilmaameen inay ahaayeen hilaadihii 2016, 2017 iyo 2017 reer yurub waxay isku raaceen inay xaliyaan dhibaatooyinka deegaankooga oo ay saddex arrimood sameeyaan sanadaha soo socda kuna jaangooyaan
doonaan in la soo afjaro masiibooyinka dhismeega. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan: in 2050 dhammaan labada isticmaalo 85% tamarta la cusboonaysiiyo sida kuwa cadceedda ku shaqeeya iyo dabayshaba, in la sameeyo gaas carbon laba oxide qalabka nuuga deegaanka ama atmosfeerka, in la yareeyo isticmaalka shidaalka iyo qiiqa. Bal haddaba daawada, marka aynu ka hadlayno innagu oo Soomaali ah, maxaa inoo qorsho ah? Ma jaanta rugan ayaynu iska ahaanaa ilaa weligeen? Mise qorsho ayaa aynu yeelanaa? Isticmaalka dhuxusha laga soo gubo dhirteena ayaynu dabar jarnaa maalin kasta oo aynu xoolaheennina dayacnay calafkoodii iyo dhirtii loo garaaci lahaa? Deegaankeenii baynu quruxdii ka dilnay, inana waxaynu weynay oo aan tacsidiisii u fadhinaa? Deegaan ka hor qurux badnaan jiray oo loo dalxiis iyo tamashla iman jiray, reer Yurub waxay ugu tala galeen in deegaanadooda lagu badbaadiyo 23 bilyan. 20 ka mid ah ayay u qorsheeyeen in dhir lagu beero iyo gaaska carbon laba oxide-ka in lagu dhimo xadiga lagu sii deynayo hawada. Bal haddaba daawadayaal, marka uu xaalka reer Yurub uu sidaa yahay iyo deegaankoodu, bal innaga qorsheheennu maxaa u noqonayaa? Ma waxaynu gacanta ku sii haynaa dabartarka iyo fadqalalada aynu ku hayno dhirteenii oo aynu dhuxul u beddelayno, iyo weliba deegaankeennii oo aynu ku wadno nabaad guur? Xalku sidee ayaa u noqonayaa daawade?